waxay dhaqan u leeyihiin kuwani inay cunaan hal luqmad ka hor inta aan lagu fulinin xukunka dilka ah. halkaasi luqmad ayay cunayaan, waxayna leeyihiin qof u keena wax allaala iyo wixii ay rabaan oo ay dalbadaan oo raashina markaa. intooda badan waxay iska dalbadaan cuntooyinka fudud sida fish burger iyo wixii la halmaala, halka qaarkoodna ay u arkaan tani inay tahay fursad weyn oo ay uga faa'iidaystaan qaab la yaab leh. haddaba muuqaalkan waxaan ku baranaynaa insha Allah cuntooyinka sida la yaabka leh ay dadka qaarkood u codsadeen iyo cuntooyinka kale oo ay dalbadeen qaar kale ka hor inta aan lagu fulin xukunka dilka ah. Marion Albert Broyd waxaa lagu xakumay xukun dil ah kadib markii uu ku kacay falal dil ah oo isdaba jooga. sida aan soo sheegnayba, qofka ka hor dilkiisa wuxuu dalbanayaa wixii uu markaasi u baahan yahay ama uu doorbidayo oo raashin ah. haddaba ninkan ayaa la weydiiyey oo lagu dhahay, maxaad codsanaysaa oo dhanka raashinka ah? waxaa fajac noqotay markii uu codsaday in loo keeno cunto ay mar wada cunaan isaga iyo saaxiibkiis. cuntadaasoo ah sida tan: 4 buskeeti iyo 4 fish burger oo hilib ah iyo 3 kartoon oo jibsi ah iyo 3 dhalo oo cabitaanka nooca aashitada leh iyo cuntada loo yaqaano baadinjaan oo weliba la dubay iyo bocorka noociisa macaan oo weliba la dhexgeliyey bur iyo intaa iyo wixii la mid ah. wuxuuna yidhi ka hor intuusan codsan cuntadan tirada badan leh, waxaan jeclahay in la ii keeno shimbirka la dhaho bad oo Soomaalidu u taqaan boorlab, weliba isagoo la soo solay ama la dubay. laakiin waxaa nacayaa buu yidhi inaan cuno mid uu kariyey cunto kariyaha xabsiga. Philip Workman wuxuu ka mid ahaa in badan oo ka mida dadkii lagu ciqaabay dembiye aysan galabsan. ninkani ayaa lagu xakumay dil sanadkii 2007 kadib markii lagu tuhmay dilka nin boolis ah. markii la weydiiyey maxaad jeceshahay in lagu keeno oo cunto ah, ayaa waxa uu codsaday in cuntadan aad u jeediin oo ka kooban qudaar iyo bur loo qaybiyo dadka qaxootiyaasha ah, laakiin waa loo diiday codsigaasi. dabcan cuntada halkan ka muuqata waa biidso qaybo badan loo kala qaybiyey, wuxuuna codsaday in loo qaybiyo dadka qaxootiga ah ee masaakiinta ah, balse ninkan ayaa dalabkiisa markii hore la diiday. intaa kadibna codsigiisii ayaa loo tixgeliyey oo ninkan horaanba waxaa laga aaminsanaa marka laga ambaqaado sida u diiwaan gashaneed maxkamadda inuu ahaa dembiile. laakiin markii la arkay naxariistiisa iyo damqashadiisa ayaa aad loo jeclaaday, jacaylkaasoo sabab u noqday in dadka qaarkood ay u qumeen inay fuliyaan codsigiisii ahaa in dadka qaxootiyaasha ah raashin loo qaybiyo, taasoo keentay in maalintii la tooganayay ay qaxootiyaashu ahaayeen kuwo dharagsan oo aan baahnayn. Joseph Parsons waxaa lagu xakumay dil sanadku markuu ahaa 1999 kadib markii lagu sugay oo lagu caddeeyey inuu geystay fal dil ah. markii la weydiiyey waxa uu doorbidayo oo cunto ah, ayuu dalbaday 3 buskeeti oo aad u waaweyn iyo 2 kartoon oo waaweyn oo ah jibsi iyo 1 koob oo cabitaan shukulaato lagu sameeyey kadibna lagu dharoobay ice cream. laakiin intaa waxaa ka sii darneed markii uu dalbaday kartoon xanjo ah oo lagu magacaabo Huba Buba, waxaana la cunayay oo la isticmaalayay walaalkiis iyo adeerkii. Thomas Grasso waxaa lagu xakumay dil sanadkii 1995 gobolka Oklahoma ee waddanka Mareykanka. kadib markii lagu xakumay dilka ayaa muran badan waxa uu ka dhashay maxkamadeyntiisii. markii la weydiiyey isagana wixii uu codsan lahaa oo cunto ah, ayuu codsaday 1 saxan oo ah bacolbadeed oo la solay iyo 20 xabo oo ah oyster kaasoo lagu kariyey uumibaxa dabka iyo 2 saxan oo feero la shiilay ah iyo buskeeti ka samaysan hilib iyo farmaajo iyo 2 koob oo cabitaan ka samaysan canuuni iyo qayb bocor iyo bur la isku kariyey ah. sidoo kale wuxuu codsaday gasac ay ku dhex jiraan baasto iyo suugadeed oo sajal ah, kadibna waa uu cunay markii loo keenay. Burton Kirkham ninkani wuxuu xubin ka ahaa ciidamada cirka ee Mareykanka, waxaana lagu soo eedeeyey inuu geystay falal isugu jira dil iyo xatooyo. waxaana dil lagu xakumay sanadkii 1958. wuxuuna qirtay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, wuxuuna sheegay inuusan geeri ka baqayn, sidaas ayuuna iska dhaadhiciyey ilaa waqti. fikirkaas ah inuu geeri ka cabsanin, isaguna wuxuu dalbaday 2 biidse oo aad u waaweyn iyo 2 kartoon oo waaweyn oo ah cunto ka samaysan hilib iyo farmaajo iyo saytuun iyo in badan oo ka mid ah waxyaabaha qabqabowga ah sida jalaatada iyo wixii la mid ah.
laakiin dhammaantood waa inay hal saxan ku jiraan ayuu yidhi si hareerahayga aysan uga dhicin wax fawdo ah markaan isticmaalayo cuntadan. Victor Vigar wuxuu ahaa nin dililka loo adeegsado oo lacag ku qaata. ugu dambeynna waxaa xukun dil ah lagu riday sanadkii 1963 waxaana lagula fuliyay xukunka dilka ah gobolka Oya. isagana waxa uu codsaday ma aysan badnayn taasi oo ah inuu codsaday hal xabo oo saytuun ah. kadib markii la toogtay oo meedkiisa la keenay halkii lagu aasi lahaa ayaa jeebkiisa lagu arkay mirtii saytuunka ahayd. kadibna inixdii ama mirtii saytuunka jeebkiisa ayaa lagu riday, sidaasi ayaana lagula aasay. Gerald Michel waxaa lagu soo eedeeyay inuu dilay 2 ruux sanadku markuu ahaa 1985 waxaana xukun dil ah ku riday maxkamadda gobolka Texas sanadkii 2011. inta aan lagu fulin xukunka ayaa la weydiiyay wixii uu codsan lahaa oo dhanka cuntada ah. isagoo sama codsan wax badan oo raashin sida kuwii aan soo aragnay oo kale, hase yeeshee wuxuu codsaday hal boorso oo buuxda oo ah macmacaan. waxauna cunitaankeeda ku dhameeyay 15 daqiiqo wuxuuna ku andacooday inuu rabay inuu adduunka uga tago taariikh carruurnimo ay ku dheehan tahay maadaama uu cunay macmacaankii loogu talagalay ilmaha yaryar. Ronnie Lee Jardiner waxaa lagu tuhmay inuu geystay falal kala ah dil iyo xatooyo iyo sidoo kale cunsurinimo. wixii ugu dambeeyay uu codsado ayaa ahaa hal buskeeti oo hilib la solay ah iyo hal istakooso ah iyo fiish tufaax lagu dhex daray iyo hal dhalo oo cabitaanka aashtada leh. laakiin waxaa la yaab noqotay inuu codsaday inuu daawado inta uu raashinka cunayo filimkii lagu magacaabi jiray The Lord of the Rings ama Sayidul Khawaatim. sida caadiga ahna maamulkii howshiisa waday codsigaani oo kale ma aysan aqbalin lahayn, laakiin xaaladiisa ayay eegeen oo way u qadariyeen kadibna waa ay ka aqbaleen. Jerry Carl Simon waa nin kale oo isagana lagu soo eedeeyay inuu geystay fal dil ah. wax allaala iyo wixii uu dalban karay ayuu dalbaday. waxyaabaha uu dalbaday ayaa waxaa ka mid ahaa in weel weyn looga soo buuxiyo bur iyo basal iyo filfil iyo barbarooni iyo weel kale oo weyn oo isna loogu soo shubo 3 nooc oo kala duwan oo farmaajo ah iyo in loo soo jarjaro saytuun iyo yaanyo iyo tuun iyo cunto kale oo loo yaqaan beetsafid, taasoo ka koobneed 10 kartoon oo farmaajo Talyaani ah iyo 4 uqyo oo filfil nooca aadka u kulul ah iyo yaanyo iyo nus kiilo xamur ah iyo 2 gasac oo caano ah iyo hal koob oo qabqabowga Faranjiyeerka ah. cuntadan oo aad u farabadneed ayaa waxa ay ka warheleen ama ay ku baraarugeen waardiyaashu inuusan in badan oo cuntadaasi ka mid ah isticmaalin uusan cunin. Troy Davis waa nin Mareykan madoob ah oo lagu eedeeyay dilka nin booliis ah, kadibna waxaa lagu xukumay dil sanadku markuu ahaa 1989. 3 munaasabadood ayaa la damcay in xukunka dilka ah lagu fuliyo, hase yeeshee mar kasta dib ayaa loo dhigayay ilaa markii ugu dambeysay uu ka fulay xukunkaasi oo ah 21 Sebtembar sanadkii 2011. markii uu dalbaday wixii uu cuni lahaana ayaa mid ka mid ah waardiyaashii ilaalinayay waxa uu ku yidhi 3 mar ayaa dilka ka badbaaday. ogow middan waa midii ugu dambeysay, kama badbaadi doontid mana sii noolaan doontid. Adolf Eichmann ninkani wuxuu ahaa sargaal aad looga maamuuso marka la joogo ciidanka Naaziyiinta dhexdooda ee Jarmalka, waxaana la soo qafaashay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana daldalay Yahuudda sanadkii 1962. ka hor intaan la daldalin ayaa la weydiiyey wuxuu u doorbidi lahaa oo cunto ah, laakiin waa uu iska diiday inuu dalbado wax cunto ah marka laga reebo inuu dalbaday dhalo nabiidka ama khamrada nooca guduudan laguna sameeyey Yahuudda. halkaas dhalo oo nabiidka ah ayuu ku gaabsaday. Ricky Ray Rector waxaa lagu xukumay daldalitaan kadib markii lagu soo eedeeyay inuu dilay nin boolis ah. isaguna wuxuu dalbaday digaag la dubay iyo koob cabitaana iyo doolshe, waxaana dhacday inuusan cunin doolshihii halka cuntadii kale oo idil uu dhameeyey. ilaalada ayaa waxa ay sheegeen in Ricky uusan ogeyn in xukunka dilka ah maalintaasi lagu fulinayo. Roland Russell Broyer ninkani waaba ka daran yahay dhammaan nimankii aan soo marnay oo wuxuu dalbaday 2 buskeeti oo hilib digaag ama doora ah.
oo la sulay iyo basal iyo 2 baakad oo hilib doofaara oo la dareeriyey iyo fish laga sameeyey ukun iyo farmaajo iyo yaanyo iyo basal iyo filfil iyo qayb hilib ah oo la dareeriyey iyo muufo iyo 1 beesaad oo qabqabowga talaajada iyo burcad laga sameeyey lows iyo 3 dhalo oo biyo ah. waxaana xaqiiqa in maamulka xabsiga aysan aqbalayn dalabkan aadka u badan, laakiin maamulka xabsiga Texas waa ay aqbaleen dalabkan aadka u badan. waxaana fajac iyo ama kaag noqotay markii dalabkan aadka u badan loo keenay ninkan. waxa uu yidhi wax baahiya ima hayso, umana baahni inaan cuntadan cuno. 1 xabo oo ka mid ah cuntadii loo keenana ma uusan taaban oo halkii ayuu kaga dhaqaaqay. waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. fadlan hadaad ku cusub tahay kanaalka Ilays rukumo oo subscribe dhis ay kuu soo garaan dhammaan muuqaalada. fii amaanillah.